waxa jiray odayaal madasha wadatashiga la yiraahdo oo yiri waxaanu dhexdhexaadinaynaa amaba dhex ka noqonaynaa arrin yaroo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadan iyo arrin faldallo amaba nabadgelyadara abaabulayay oo loo xidhay runtii odayaasha waxaan xasuusinayaa amaba aanu sheegayaa waa rag muddo kara oo dee dalka magac kule marka aad doonayso laba dhinac inaad dhexdhexaadiso sidii hore jirta dee waa tiilaha haddii uu kuu yimaado nin calooshu ka soo dhacday oo calooshii gacanta ku haysto oo laalaadinaya garta hanaqin amaba isaga garta hasiinin waa intaasoo kii kale laga yaaba inuuba dhintay marka runtii odayaashu intaanay dhinacyadiiba arag amaba dhinac un ay soo arkeen ayay tv-ga ka hadleen in dowladda qaladkii saareen adigoon dowladdiiba u yiman oon wareysan oo xaaladdu siday tahay aanad arayn ayaa waxay yidhahdeen dowladdu waxay ku khaldan tahay inay afduubato afhayeenkii xisbiga wadani taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda somaliland baa ka hadlay markii ciidanku ay xidheen oo wuxuu sheegay inuu falqallo nabadgelya darra ah gacanta kula jiray markaa la qabtay oo uu dhallinyaro abaabulayay nabadgelya darra uu ka shaqaynayay waxaad un walaal ogsoon tihiin sidii dumarkii ruwaayadda matalayna runtii ay ka sheekaynayeen dalkeenna hooyooyinka kumaankunka ah ee danyarta ah ee masaakiinta ah ee nolol maalmeedkooda iyo noloshooda ugu xidhan yihiin howl maalmeedka ay maalinta ahayaan ee danyarta ah ee tamaandhada suuqa ku iibiya ee hilibka suuqa ku iibiya ee caanaha suuqa ku iibiya waxay harsadaan waa nabadgelyada nabadgelyada aynu haysanay harsadaan marka dalkanna waxaa loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biici cabdi oo intii doorasho madaxtinimo aynu gelinay madaxtooye codkii ugu badnaa abid lagu doortay hogaaminta dalkani xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne muuse biici cabdi iyo xisbiyada mucaaradka kama dhaxayso hogaaminta dalkan waxaa iskale madaxweyne muuse biici cabdi taa waxaynu u baahan nahay sidii distoorkeenu sheegay waxaynu leenahay saddex xisbi wuxuu distoorkeenu sheegayaa inay saddex xisbi iyo saddex murashax doorashada u tartamaan saddexdaa murashax iyo ku-xigeenadoodaa tartamay kii codka ugu badan helaa loo cumaamado madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland inuu noqdo isaguna xukuumaddiisa uu soo dhiso labada xisbi ee kalena ay noqdaan xisbiya mucaarad talada dalku labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda kama dhaxaysa xukuumaddaa dalkan hogaamisa xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdeen anaguna fulintiisa nahay ma yeelayso cid kasta ha noqotee ciddii falqaldo nabadgelya darro amaba nabadgelya darro sababaya dalkan ka sameeyays idhaahda dowladdu gacan birlay wax kaga qabanaysa mana yeelayso cidday doonto ha noqotee marka runtii waxaanu ugu baaqaynaa xasuusinaynaana cid kastoo hawsha gacanta kula jirtaa runtii inay faraha kala baxdo odayaasha isku xilqaamay inay yidhaahdeen inanagu waxbaan dhexdhexaadinaynaana waxaan runtii xasuusinayaa inaanay dhexdhexaadnimadu nooca ahayn wax haddee mudan inay hadalkii taliyaha ciidamada booliskana dee ay dhagaystaan dhinacyada ay doonayn inay dhexdhexaadiyaanna marka hore intaanay jajmentka gaadhin ambaba intaanay dhinac ay iyagu jecel yihiin garta siinin inay labada dhinacba arkaan bay runtii ku habboonayd xisbiyada mucaaradkana runtii waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan saaxaddii siyaasadda distoorku limitation of access buu siiyey amaba dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha xisbiyada mucaaradku ay qabanayaan distoorkeena qeexay wixii distoorku u qeexayna xukuumaddu ka yeeli maysan inay ka dhinac maraan